maanta waxaan salaamayaa salaan kadib waxaan leenahay marka warso gudoomiyaha degmada aad iyo aad u mahadsan tahay sidaa noo soo dhaweysay meelahan geysaba shaqo kasoo aan ku jiray haddaanan degmada helin shaqada aan la qaban karin marka gudoomiyaha waxaan uga mahadcelinayaa sida quruxda badnayd oo meel hore noogu yimi shaqooyinkii aan soo qabanay waxaan kaloo u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo shaqadii isaga iyo ciidankiisa nooga muuqatay ee naga turjumaysay dulisnimadu waxay tahay ee naga turjumaysay saldhigga quruxdiisii xafiisyadiisii muuqaalkiisii kore iyo siday askarta u labisnaayeenna uga mahadcelinayaa intii uu joogay oo shaqadan aan u hayay waxaan u malaynayaa shaqo qurux badan bay waa ognahay oo ciidamada dhammaantood gaar ahaan buliiska markaan idhaahdo waa la soo tababaray taata bays baa la geliyey dowladda joodi bay soo gelisay iyaguna maanta waxay ka turjumeen muuqaalka joodigii la geliyey inuu ka muuqo waana mas-uuliyadda gacanta ku haysa oo annaga nooga sii hoosa hadday qurux badnaadaan kuwa jeegboontiga jooga saldhigga jooga inaan annagoo dhan qurux badannahay bay turjumaysaa dowladnimadu ka muuqato marka aad baa idinka mahadcelinayaa shaqadaas waxaan u mahadcelinayaa oo kale communitiga degmada carmo communitiga degmada carmo waxaa nooga muuqda inay la shaqaynayaan dowladnimada sida ay u muuqdaan oo ay u gacansiiyeen oo maayku nooga waramay waxaan leenahay odayaasha dhaqanka culimada haweenka gabdhaha dhammaantood waxaan ugu mahadcelinayaa siday noo soo dhaweeyeen siday ula shaqaynayaan ammaanka siday uga fikirayaan aad baan ugu mahadcelinayaa bulshadaasna iyadana waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin intaas iyo inka sii fiican inaan isla qaadano oo ammaanka xaqiijinno aan wada sugaynaa laakiin hal qolaa u digaaya hal qolo waxyaalihii aan meesha umabay ahayd haddana magacyadoodaan meesha ka qaadanaya qoladaas waa u digaaya waa qolada khamrada waa qolada khamrada oo eriyada tan ilaama intaas ay carmo xukunto la leeyahay hadba gobol bay ka soo gelayaan dadka socdaalka iska daayo dadka degmadan u dhashay oo eridan jooga waxaan leenahay lugo ku yeelanin kuwa ku lugtalena haddeerba iskaga baxa waxaa meeshaa wada maraayaan iyo maxkamadda waxaan qaban doonaa qof kasta oo aan magaciisa hadda qaadanay isagoo aan sidan baa qaban doonaa oo keligiisoo gaari wataan qaban doonaa sababto ah riboodkiisa ayaal oobigan ka soo qaadanay waa qoran yahay haddeerba waa uga digaynaa haddaad nabad rabto haddaadan sharciga hortiisa tegi doonin haddeer iskaga bax oo wanaagga u leexo oo dadka ka mid noqo oo dadkaaga dhinac ka raaco laakiin haddaad ku jirto oo saa usoo rarayso waxaa ogaataa sharcigu waa gudaha joogaa maanta liistigaagii baanu haynaa booliisku hadduu liistigaaga qaatana ku talagal adoo aan sidan baa lagu qabanaya waxaan leenahay ka waantooba ciidankan quruxda badan iyo booliiska aan u tagnay jeegmuntiyadana waxaan leenahay iyagana bulshada u dhibriya bulshada si wanaaga ula dhaqma bulshada soo dhaweeya bulshada u shaqeeya iyagaa u shaqeynaysaa waxaan rabnaa in bulshada loo dhibriyo waalidka haweenka dadka jilicsan annaga waxa weeye dadkii gacmaha u ahaa inaad gacan siisaan baan doonaynaa u dhowaano aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantii wana salaamay abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel mar kasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus